kala duwan ee halka joogta ugu mudan yihiin guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaare kuxigeenka, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, madaxweyneyaashii hore, ra-iisul wasaarayaashii hore, wasiirada iyo cid walba mudan oo halka fadhida, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii sharaf weyn noo ah in Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu soo gabagabeeyey shirkii muddada 3 maalmood ee socday si nabad ah oo deggan oo xasiloon oo runtii miradhal ah. Marka la fiiriyo sida looga qayb galay, marka la fiiriyo sida talada iyo ra'yiga loo dhiibtay, iyo gunaanadkii halka laga akhriyay warbartiyeedka ahaa oo soo koobay muddadii 3 beri ahayd shaqooyinkii la qabtay oo runtii ah dhaxal Soomaaliyeed, waan uga mahadcelinayaa heritage iyo tiimamkii la shaqeeyey. Waxaan si gaara maanta halka rabaa hortiin inaan uga noqo mas-uuliyiinta dowladda Puntland, heerarkeeda kala duwan, wasiiro, saraakiil ciidamo, dhallinyaro iyo shacab iyo dadweyne, madax hore iyo madax hadaaba, sida mugga leh ay uga qayb qaateen in uu shirkan hirgalo oo culayska intaa la igu qaadeen. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guddigii amniga oo wasiirka amniga uu hogaaminayay, saraakiisha ciidamada ee xukuma iyo gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee Puntland oo runtii hirgeliyey in si ammaan ah shirkan u qabsoomo oo weliba lagu damaashaado hareeraha iyo daafaha magaalada habeen iyo maalin saq dhexe oo dadku si xorriyada ay maaragtay ugu kusoconayeen Puntland. Waxaa runtii mudan yihiin mahadnaq iyo abaalmarin gaara insha allah wayna ka mutaysan doonaan shacabkooda iyo madaxdooda. Intaas marka aan ka tago, runtii shirkan ahmiyadda uu lahaa cid walba way qirtay. Waxaa halka ku taallay arrimo muhiima oo la rabay in 2025 la gaaro. Arrimahaas ahaa dalku xasilan, dhammaystir dastuur, qabasho doorasho iyo nidaamka federaalka oo shaqeeya. Waxaa loo soo qaatay macnaheedu waxa weeye muddadii muddadan ka horreysay shaqadaas ma qabsoomin, 4 sano lasoo dhaafay shaqooyinkaas ma qabsoomin, 4 sano lasoo qaabtay inkastoo shaqooyin muhiim ah oo dhinacyo qaybtood la qabtay, laakiin waxaa inii sheegayaa qodobada muhiimka u ah dalbiska Soomaaliya khilaaf baa halakeeyey 4 sano lasoo dhaafay. Federaalkii shaki baa la geliyey, dastuurkii shaqo lagama qaban, nidaamkii amniga qaranka ee dowladda markay timid miiska yaale laguma shaqeyn, doorasho qof iyo cod ah looma diyaar garoobin. Aniga kolley, inkastoo shaqo qabanayo haddii dad shaqeeya miyday shaqeyn la yiraahdo, laakiin waa habboon tahay maanta oo kale maadaama madal furan ay tahay inay daliilo ka jirteen oo shaqooyinkaas aan la qaban. Waxaa daliil u ah inay heritage dadka Soomaaliyeed ay isugu yeertay ay tiri war waxa kan ka hadla lagama soo shaqeyn. Waxaan rajaynayaa waqtiga annagu nagu socdaa, jiilka dambe ku socdaa, dalnimadeenna iyo dadnimadeenna ku socdaa, dowladnimadeenna ku socdaa oo halis ku sii yahay. Waxaan ka codsanayaa madaxda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo shacabka Soomaaliyeed in ay iska ilowaan nolosha siyaasadeed ee maalinta la doorto qofka ilaa maalinta uu xilka ka degayo wada kambeynka ah baarlamaan iyo xukuumad is haysta, madaxweyne kambeyn ku jira, shaqooyinkii la rabay lama qabto. Marka qofka iyo positionku helaya waxaa ka muhiimsan sistemka dowladnimo iyo waxa aan ku shaqeyn doono. Marka waxaan aad u codsanayaa in xoogga la saaro meesha mudan oo waqtiga laysugu geeyo. Runtii fursad qaali ay ahayd muddadii halka la joogana khubaro kala duwan oo ah kuwo khibrad iyo kuwo aqoon durugsan u leba daraasadahoodii halkaa lagu soo bandhigay in badanna way dhiman yihiin. Waxaan rajaynayaa waxa dambe ee soo socda si ay noogu fududaato oo aan 4 sano soo socda waxaa looga shaqeeyo
waxaan u baahanahay doorashada hadda kaabiga nagu haysa ee ka horreysay mawduucan iyadoo la heshiis laga yahay in maanta la qabto ahayd oo hadda weli hor joogta. Waxaan rajaynayaa doorashadaas inay noogu dhacdo si laysla ogol yahay. Runtii heshiiskii 17-kii Sebtembar oo muddada laga soo shaqaynayay wuxuu u yahay maanta gudhig fiican oo laysla ogol yahay. Waxyaabaha laga tabanayo oo tuhunka keenaya oo runtii sidaa uu sheegay barmaster Guuleed 2016-kii anigu tartamayaasha ku jiray afar doore kuma jirin laakiin kuwa markaas cayaarta soo bilaabayaan ahaa. Laakiin rajaan qabay haddii odayaashii waaweynaa Rajabeel ku dhacaan hadda oo ayaantaas safka hore ku jiray doorashadaas inay mugdi ku jirto cid baa shaki uga jirta horta. Marka doorashada xoogaa mugmadow waa ku jira in madmadowga laga baxana annagoo dhan noo fiicanta qofna gaar kuma aha dhib, qofna daliil kuma aha, qofna libin uma aha. Maxaa yeelay doorashadan waxaa la rabaa inay dhasho in su'aalaha safarta sare soo socota laga jawaabo. Marka insha allah waxaan rajaynayaa dadaalka ay madaxda Soomaaliyeed wada aad baan uga mahadcelinayaa madaxweyne qoorqoor iyo aniga shirki gaalkacyo ka dhacay runtii shaqo badan ayaan dusha u ridanay. Meel fiican bay maraysaa oo shirarkan halka ka socda fursad kalaan uga faa'iidaysanayo habeen iyo maalinba shirar kalaa socda oo la isu soo dhaweynayo. Waxaan rajo weyn ku qabnaa in annaga oo dowladdii ah oo labadeedii la yar dowladda ah iyo dadka doorashada ku jira oo mid wada ah oo Soomaali ah inaan isqancinno oo nidhaahno sidan aan wax ku galno sidaana laga bedin waaye oo dadka musharaxiintana ay naga aqbalaan dadka dowladda ana naftirkooda iyagu keliya dee legitimacy iyaga ula waa wada sirayaan laakiin ay eegaan dadka kale waxay ku qanci karaan ruuxadooda oo labada darafba wax qanaaco ka imaan karo oo laga wada hadlo oo heshiis laga yahay inay soo baxdo. Dabcan marar hore oo badanna waan ku baaqay shirarku inay bataan waa muhiim. Waxaan halka ka codsanayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo ra-iisul wasaarahaba in laysugu yimaado shirkii 17-kii Sebtembar lagu heshiiyo kaleeto mar labaad. Hadduu garowa ka dhacayana gogosha diyaar baa u nahay, haddii meel kale uu ka dhacayana inaan tagnaan diyaar u nahay, laakiin waa in la xalliyaa waxa taagan. Iyadoo waxaas taagan yihiin indhaha lama qabsan karo, horena looma socon karo, waa xaqiiq jirta. Waxaan kaloo aan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan fidno colaadeed la kicin. Waxa la isku hayo waa doorasho, doorashaduna waa wax sanduuq lagu rido, kaambeynkuna waa hadal, qori boos uma banaana saan filayo. Marka ana waxaan qabaa qoryaha waaweyn in la iska dhigaan. Aada u rajaynayaa dadku hadal buu ku kala bogan karaa, nin soo hadlaaya hadda lama hareer mari karo, ninna nin iska tegi maayo. Madaxda qaybtoodna waxaan u sheegayaa qofka ruuxadiisa yaan la kalifin oo mar inay bahashu qaraxdo waa suuragale, halkaasna yaan la isgaarsiin oo ha laysu turo oo dadka iyo dalka ha loo turo. Wixii hadal lagu dhammayn karo aan hadal ku dhammayno. Insha allah waxaan rajaynayaa doorasho wanaagsan oo laysaga qanacsan yahay inay dhacdo, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan na kalsooni. Idu waa sii liidataa oo waa u garaabaynaa, laakiin ogaada dadka badanaa marmar la yidhaahdo doorashadu lugtu ku dhegan yahay wey, laakiin hal midaan u sheegaya dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland waxaan fahamsanaa aniga 4 sano soo socoto in qodobadan masiiriga ah laga hadli doono oo meel laysla dhigi doono. Marka doorasho aanan 4 qodob ka shaqaynayn haddaan ogolaado, hadhow ma dhigi karo dastuurka ha la dhammeeyo, federaalka ha laga shaqeeyo. Marka waxa laga hadlayo waa danta Soomaali meel kasta ay joogto oo isku dabran, ama Soomaali ee Puntland ha joogto, ama Hirshabeelle ha joogto, ama dibada ha jiraane, ama kuwa dhalan doona ha noqdaan aan hadda dunida joogin. Marka dantaas oo dhan aan ka wada shaqayno, ha la isku dulqaato. Dabeecadaha siyaasaddu ay leedahay dadka ka shaqeeya keliya fahmi kara, laakiin dadka shacabka ee banaanka jooga wanaaga jecel, Ilaahay baa inay baday Soomaali oo burbursan inaad dhalataane dulqaad muujiya, waa laga baxayaa, waa maasantii.